سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته هل كنينا في دا كسودة واذا برامش كيني وحويدينو غالك الشيقنا قد بضع وريا وعلى ندكاين عريدك وحاو قد الرون إن الرية راق سلطان محمود ولاده هو قرار ياه واللي لبا قاموسه وانكو قاما قراشيكو دوقا هرقيسة او عنا دقا قوستي بلشدة سومالي لان قراد كيو قاريان او كبان اللطل مريك راتاما قراد عليك taageerada ina xaashi ee suudan guuleed oo ka dhigan nin jooga ammaanti waa nin maqnacaydii hebelkay firriya oo isla soo taagay inuu ingiriisku ka raacay somalilan ina baydan oo nadiirdaba qaaday naarta yaahu colaaddii dabalka guyaana iyo fenezuela oo daaq dagtay iyo weliba kudiya caalka dilaacay cararsawaaxil wararkaasi iyo wararka oo dheelada ayaanu dahaynaa ee ku soo dhowaadaa barnaamijkeenna majeceaay baraaaqairgaada odhammaanaamka haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahaycaalamkadugsigaalmacaari kala xidhiid wiifaafaabaaui regudasmalilan cabdirashiid maxamud riyaraax oo maanta u dibijaaqay duulka wararka firdhiya ayaa sheegay inuu ka xu yahay inuu marba ka daba tilaabo ama kadaba hadlo suldaanka guud ee beelahaba suldaan cabdilaahi suldaan cali oo dhaaatii shalay ka daba dibijaaqay suldaan maxamuud guleed mire wuxuu tilmaamay in kuwa wax daba jiidaya suldaanka guud ay yihiin salaadiin debageeriya ama lagu keenay tirtaas iyo weliba taaqawatiqan wuxuu damuuriyey cabdirashiid riyaraa in aanay meesha la ekayn ama aanay u ekayn in suldaanka milgihiisa iyo maamuuskiisa hoos loo dhigo ama lagu gafo sidoo kalena lagu daagiyo ama lagu turto

waxa taaskaaga maragaa buu yidhi habalkay riyara ah cidda uu leeyahay bal eega sudaanku dagaalkaa joojiyaan wuxuu yidhi macidda lasoo weeraray ayaa la yidhaahdaa dagaalka joojiya mise cidda waxweerartay ayaa lagu yidhaahdaa dabra weerarada iyo dooyada joojiya wuxuu sheegay in lagoda og yahay in beesha bariga borcoo iska bariisanaysa isla jeerkaasa roobkii u daayay sidoo kalena gible iyo ciyaar ku jirtaa oo aroosyadii dhisanaysaa oo caanaheedii iska dhammaysaa oo duunyadeeda foofsanaysaa maalkeedana daaqsanaysa lagu <laughs> soo qaaday weerar isla jeerkaasna la laayey oo la dhacay oo la dhaawacay oo la khafaashay oo degaanadoodii deb la qabasiiyey oo aanay cid ka garowday jirin oo magdhow laga siinin oo dhaahin laga siinin oo aan waan ka xunaay loodhan oo weliba lagu sii waday oo lagu soo duulay oo la dul fadhiyo oo guryahoodii cagaflageliyey oo dhiidhi loogu sii daray uguuu sheegay in iyadoo ay abarjaro waxaasoo qadaf iyo qorduwfooyina tirsanayso uu weliba meel halkeera sudaan maxamuud guleed mire isla soo taagay abar jaro ay dagaalka qaadina nabadgelyada ilaaliya duulaama eekeynina dabna weeraro ka dheeraada dekedo isdhaafsada dhulbaanta iyo wax la mid ah oo aan marnaba aa laga filaynin suldaan maxamuud guleed mire wugu uu sheegay inuu hadalkaasi u egyahay ku tiiqtiiksi ama ku taaglayn kabadbadin iyo wixii raaxaa wuxuu ugu dambayntii tibaacay cabdirashiid maxamuud riyaraa in dhawaaqa ka soo burqaday sudaanka looga fadhiyey dhinaca beelaha dhubaante maadaama oo ay iyagu yihiin kuwa wax qasay ee qaribay ee qulmay ee qalabaagidiyey ee qalooxiyey ee qoomaha geystay isaguna duqa magaalada hargeysa cabdikariin axmed mooga liibaan oo ka caddaayey madal ay dad badani ka xeelhayeen ayaa si xarele uga falceliyey waxyaabaha ka heeli maasaya somalilan wuxuu tilmaamay in qarannimadii lahilaaway oo qoysaskii ka soo hormareen cabdikariin mooge ayaa mililixay in marka tan oo kale timaado ay arrintu kuog yeelato inay noqoto hortaa bannaan wuxuu sheegay inay aad aaba dhacdo in lakala baaho oo lakala baadiyoobo oo lakala daaq tago oo lakala dilaamo sidoo kalena dubur hawd loo kala xulo wuxuu sheegay inaan wixiddijiidka ciga taallaynta maxaa kaagaleda iyo ebalba yeelye adna yeel ayuu eg tahay sidii dhooxilo guri wada jooga oo kale kuwaasoo ku xintamaya hawsha gurigaasi ay wada joogaan wuxuu sheegay in arrintaasi iyo kuwo la mid a ay haatan guud ahaan badalka somalilan kaad u dhabayso ama ay ka doobinayso uu ixtibaahay in waxaasi yihiin ceeb iyo nariir aan laga soo waaqsan karaynin kuwaasoo meel dalan iyo reere maskuud ku tuuri kara somalilan cabdikariin mooga ayaa bulshada reer somalilan madax iyo minjaba ugu baaqay inay haatan lagaba maarmaan tahay in laysu yimaado oo dadka lamideeyo oo dhan loo wada jeesto oo xag loo wada kaco oo dhinac la wada eego oo dan keliya la yeesho oo ujeeddo isu keen keento isla jeerkaasna laga wada tashado qaabka aynu kaga baxayno muradan guracan ee aynu iminka dhex qaadayno wuxuu bitiyey inaan nina reer ku filayn oo qoys ku filayn oo qaraaba ku filayn

weli halka aad nagala socotaan waa tar t v waxaa iyaguna weli ka socdaa dhinaca kale daadafayn delkhaaf meelka dhacyo wixii raaco ay wadaan qaar ka mid ah siyaasiyinta beelaha habar jalo gaar ahaanna kuwooda haatan ugutunka iyo tagogada rool ugu horeynta biiceeladleh maxamuud caashi cabdi ayaa maanta goggiisa margoogta internet ku soo giirjiray qor-aallo uu sheegay inuu kula talinayo madaxweyne biixi iyo xukuumaddiisa maxamuud caashi ayaa ku guwaabiyey madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi inuu gebiahaanbay iska dhaafo duulamo uu ku ekeeyo ama ku dhardhaaro duulka uwan la yidhi ee aatan dabka xoonkiisa soo fadhiya ee aan lahanaynin ama hakanaynin sidoo kalena aan indhahooda maaroodku maraynin maxamuud caashi ayaa intaa kadib u bayday staliyo wixiiiu ohan jiray doorasho waxaan ugu baaqay madaxweyne biix inuu muddada yar e u hadhay dalka kaga qabto doorashooyin islajeerkaasna uu adha adiga dadka reer somalilan isku hayo inta ka horeysa xiliga kooban ee ka dhiman dharaarta doorashada dalka looga dareerayo maxamuud caashi ayaa ku dhiiriyey madaxweyne biixi inuu u dhaqaaqo sidii ugu faragelin lahaa ama uu soo fagi lahaa ama uu farsamayn lahaa in loo ceel yeelo in la tago kaalmaha doorashooyinka sidoo kale wuxuu aashi sheegay in wanaaga nolosha ifka iyo tan dambe madaxweyne biikha ay ku jirto inuu gebihaanba duduub ku qaato talada iyo tusaalaha nool ee uu dharaartii shalay aid ku siiyey suldaan maxamuud guleed mare dhinaca kale labada maxamuud ayaa lagu xantaa inay ka wada tirsan yihiin urur diibeedka al-ictisaam kaasoo si madangafaxan ku doonaya إليك <سؤال> إردايان بلوشة دايته ذا لشهر كعصنة عين بمالكة طوران كواسو أيكم إذيين فقامت عينه عبد العزيز محمد صماري خفز على حاج عصن هلولكي فردية عبد الرزاق خليفة أحمد دودر شيخ محمد علي جادي دقت حسن وداد علي ورسام محمد عاجي يوسف وابي قال دور عبد الله باشي قرا جامع قرا اسماعيل دعاء كتاب عور ادم ولي بشير عبد حرير محمد عرار دور إبل كيدية سودان يوسف عبد عود محمود عاج حسين فؤاد احمد بلدي محمود حاشي عبدي سودان محمود قلاد منه يدرك أوان دوان يغنا باهين دونو

wuxuu sheegay inuu ninkaasi yahay mid maryaha dhigtay markii uu ka war helay garaatada dhulbaante oo dhexdhecaadinaya xukuumadda madaxweyne deni iyo duunka mucaaradla yihi oshaciisaryoole wuxuu bitiyey inuu gaaadjaama garaad caliyahay nin hanfada ooan waxba uusan isla jeerkaasaan ogeyn dhan laga xigo marka la eego afarta geeriyaan wuxuu soo jeediyey inuu ka daayo maamulka laga madhoodheeyey bariga gobolka soon docodocaynta kala dirista iyo weliba gebagebaynta ugu garayo wuxuu ka duraantay inuu garaad jaamac garaadcali iska daayo biyodiidka uu ku soo canamaalay abka awow wuxuu ka dalbaday inuu hoosu dhigto goaamadii laga soo saaray xeelka garow kuwaasu koolaaatala ka timi garaadada beelaha dhumaante iyo maamulka u horuu dulbablkafrdhiy wuxuu ugu dambayn ku wargeliyey garaa jaamc garaadcali in <simitation> haddii uu arintaasi joojin waayo ay iskaga qaban doonaan hangool faraaro leh maadaama uu haatan xaalkoodu yahay dharaartuusamana waalan jiray mu eegtahay saaka

agu aatay ilaaobtoailoodaguaay acag badana au ay uxsiniin badana jaahumah hair ay ka qayb qaateen aatoakii ishii actobar ee sanadkan ayaa la furay warbaahintana waad ka daawateen inta masaajidka belarkiisio baaxadiisi quruxdiisu intay tahay waad aragteen masaajidkaasoo masjid aad io aad taarikaan adiimu ahaa oonu hore werkiisa idila wadaagnay sawirkiisiina imika idiin muuqdo faycekii labaad baanu bilaabinay imika in sha allah waxay ag fadhiyaa walaalkay maxamed macalixorsi oo mashruucan isaguo cow ka ahaa kolkaasi mashruuca qaybtiisa labaad facetugu waa masaajidkii oo dabiqii sare la saarayo ajandaha hore mashruucan wuu ku jiray oo marka hore in layska dhameeyo fayceka hore oo aad u weynaa imankana feycekii labaad baa la saarayaa woy isla masaajidka weeyaanuu masaajidkii weeyaan sawiradiisana waad arkaysaan oo kelibkan waad ku daawanaysaan marka waxaan dhammaan ugu baaqayaa walaahla muslimiintaa ecodkayagaas iyo dhawqayagaas soo gaari doono inay ka qayb qaataan dhismaha qaybta labaad ee masaajidka intiini hore uga qayb qaadatay iyo inta kale aan ka qayb qaadanba waxaanu idinku dhiirigelinaynaa inaad qayb ka noqotaan dhammaystirka masaajidka man banaa lilaahi masjidan banaa allahu lahu beytan filjanna buu nebigu sala allahu alay wsala yi qofka ilaahay guri addunyada uga dhisa ilaahay aakhiro guribu uga dhisayaa marka dhismaha masaajidku haddaad keligaa masaajid dhisto haddaad kalaberkii dhisto haddaad rubicii dhisto iyo haddaad boqol doollar ku dhisto ood kaga qayb qaadato intaba ajarkeyga waadleeday ilaahayna dadka muxsiniinta ajarkooga ma dayaco marka waa qof iyo kanaankii iskula soo niyooda waalidiintiina ula soo niyooda waana dogtiin in masaajidkuu yahay sadaqa jaariya uu yahay sadaqa jaariya oo xisaabteedu waalidkaaga aad una niyootee xabaasha ku jira إنه إلهي سبحانه وتعالى على أوتس عدسين أيو أذيغا كوس عدسين أيو قفكي كنت كذا قفكي كنت ذكرية إلهي كحصة قفكي قرآن كو أخرصة عرورة قرآن كالله قبرو لو أجر أهل نقياسي كرين إلهينا نا قفو دونه وولا بالله بيا ولما انتو دونه أيو وولا بالله بيا ولكا أولا ليال مستيد وماشي أقوناك العقل قشدو وبيتكي إلهي بس waa buyuuddu ilaahy waa meeluhu ilaahay dhulka ugu jecel yahay weyaan masaajidadu marka xaqiiqatan anuguaan ka qayb galay maalintii masaajidka la furaayey qaybtaa weyn dee masaajid yaad la yaabisad yn caaqimadiisa iyo weyniiisi quruxdiisa aad uu noo cajabgeliyey xakin hargeyse ayaanintaawaranay waxaan ku daa dabo